maxamed jaamac siciid doomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada somaliland ee soonyo ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka uu dalladda ka soo hayay muddo ku dhow laba sano kadib markii madaxweynaha somaliland xil u magacaabay waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka soonyo oo aan soo hayay labadii sano u dambeeyey xilkan waxaan iskaga casilay waxaad ka warhaysaan in 16-kii oktoobar madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ii magacaabay agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada komishanka qaranka ee idiska sidaa daraaddeed maadaama noqdo siyaasi waxay tahay inaan ka digarogto arrimihii bulshada ee civil society-ga civil society-gu waxay la xisaabtamaan xukuumadaha waxaana muxuu ahaayee dadka wax u qabtaan iyagoo ugu dhexeeya maadaamaan ahay xukuumadda aan ka mid ahay oo madaxweyne degretoy ku magacaabay xeerka sooyo wuxuu dhigayaa inaan xilkii volunteernimada ee sooyo aan ka dhaqaaqo aan maanta sidaa awgeed waan iska casilay waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo ii gartay xilka komishanka qaranka ee idiska waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha sare ee sooyo sidii wanaan sineed usoo wada shaqaynay labadaas sanee xilka hayay aan ahaa ku-xigeenka waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddoomiye cabdicasiis siciid saalax oo aan labadaas sano ahayn laba ninoo aada iskugu dhow shaqadan si wanaagsan usoo wada qabtay waxaan kaloo si aada ugu mahadnaqayaa shaqaalweynaha soonyo oo ugu horreeyo agaasimaha fulintu cumar cismaan miigane aada baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada somaliland iyo dhammaan shirweyne ga soonyo xubnaha guud ahaan ka tirsan soonye ee halkan maanta aynan la fadhiyin laakiin soonyo ku abtirsada waxaan noqon doonaa inta nolosheeda ka harsan xubin ah goodwill ambassador xubin markasta u heelan danaha soonyo ama danaha dhallinyarada somaliland maadaama uun 14 sannadood ka mid ahaa civil society-ka somaliland ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa si oo isku duban yihiin dhallinyarada somaliland dhammaantood waad mahadsantihiin waxaan qabaa dhallinyaradu inay tahay meesha qulaata ee laga samayn karo wacyigelin baahsan waxaan ka codsanayaa qof kastoo dhallinyaraa siyaasadda waqti badan baynu gelinaa inaynu gelinno wacyigelinteena caafimaadkeenna dalkeenna maanta cudurkan ma aqoonsana qof kastoo muwaadin ee somaliland wuxuu qoranayaa cudurkani muslimiinta kuma dhaco amba waa sidan amba waa sidan cudurkani qof kastoo muslimiina ama qof kastoo noo oo bini aadan u haleeli kara meeshuu doonaha u soo maro waxaana la iskugu gudbiyaa dhiigga qofka oo muxuu ahaa kusoo gaadha amba dheecaankiisa manaha aha wax cudur ku yimaada cadhaa leh amaha cudur ku yimaada sine keliya qof kastoo dhallinyara waxaan ku codsanaynaa komishanku u codsanayaa markuu dooranayo lamaanihiisa inuu caafimaadkiisa baadho maxamed faarax bile telefishinka star hargeysa